waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda kaliya ee ummaddu isugu timid isu keentay ummadan. Halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhalinyarahuna ay gobonimadii dhaliyeen, dhiig badan u daatay, xoolo badan u baxeen. qarannimadii ka dhalatay Soomaaliyeedna annaga gacanteena ku burburinay. colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. dowladda dhowraha ka dambeeyay oo aan rajeynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka qabata. waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay ka sii amba qaado meeshii ugu timid. hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan in ummadda gaarsiiso. hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan curdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hor ugu socon. nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto ummadda Soomaaliyeedna dam uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. caalamka aad arkaysaan danaha Soomaaliya ee ka shaqaynaya ee maalgelinaya eed aragtaan dalka xoreyntiisa dowrka laga cayaarayo. aad aragtaan in hadda hay-adaha maaliyadda caalamka sida bankiga adduunka iyo IMF2 ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyad u ammaaneen una taageerayaan, oo sida aan la soconno wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo. sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagti shilinkii Soomaalida qaranka la sameeyo. guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada Amisom iyo caalamka oo dhan oo noo heelan. tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayeysa inay jilaafto, ciddii isku dayeysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. mucaarad lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa. siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadata ay suurtagal tahay. ha yeeshee mid kastaahu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hogaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. siduu ku gaari karaa hadafkaas marka haddii isagu doonayo dowladda dhisanaya madaxda hadda jirta inuu jilaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin? ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso. ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan waayo araga waxaan ka digaya arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan. qodobka kale aan rabo inaan taabto oo muhiimka ah waxa weeye caasimadda Soomaaliya berigay caasimad noqotay oo qaran Soomaaliyeed inay gogol u noqoto ilaahay qadaray. macnaheedu wuxuu ahaa welina yahay in ummadda Soomaaliyeed u simanta. odayaashii ama bulsho deegaankii loogu yimid halka dushooda caasimadda in laga dhigo ogolaaday ma noola. awooyaal iyo kuwa kasii da'weyn waayo oo la xuso. ma dhihin caasimadda la kala leeyahay, kama dardaarmin.
muwaadiniin waxbaratay oo dowladnimo u taaganna in fikirkooda uu kusoo dhici karo caasimaddaa la kala leeyahay anigu nasiib darran u arkaa siyaasiyiin fara badanna arkay oo dhowr jeer ku hadaaqaya waa la kala leeyahay iyo marti baa lagu yahay muqdisho cid marti loo yahayna ma jirto cid marti ahna ma jirto waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta maalmahan dambe ay ugu daran tahay inayna soomaaliya kala geynin inayna soomaaliya kala saarin nin siyaasiyahe rabo inuu maamulka qaranka uu ku yeesho saameyn ku yeesho ama uu raadinayo inuu xil ka qabto qaranka soomaaliyeed soomaalida in la kala diro inuu ka shaqeeyo nasiib darran u arkaa waxaana rajaynayaa arrimahaasu inayna soo noqnoqon shacbiga soomaaliyeedna inay arrimahaas ka dhiidhiyaan midnimada ummaddan halka qoys ah shacbiga soomaaliyeed inaan la kala geyn inaan la kala fogeyn mas-uuliyiinta siyaasiyiintana anaa kamid a haddii aan aragno dhaliil waa la tilmaamayaa waxaas baa ka xun dowladda meeshaasay ka khaldan tahay way dhegeysanayaan waayo haddayna dhegeysan waxay imaaneysaa in dhibaata noo timaado sidaas daraaddeed soomaaliya meel kastoo la joogo guulaha aan higsanayno iyo sharafka iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ee soo noqday iyo dowladnimada la rabo inay hana qaadee jiilalka mustaqbalka u adeegto in sida ukun loo ilaaliyaan idinkugu baaqayaa in sida ukun loo dhowraan idinkugu baaqayaa inaanay naga jabin oo dowladda maanta hogaamiyaasha xukuma inay gaarsiiyaan waktiga muddada loo siiyey ee loo igmaday inay gaarsiiyaan meeshay shalay joogto meel aada uga fiican aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay inaan fariintaa u gudbiyo shacbiga soomaaliyeed meel kastou joogo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta aan fursaddan u helo in la qaato fikirkaasna waa soo jeedinayaayo dowladnimada ayaa ku xiran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu